tababarkan oo soconaya muddo 2 cisha ayaa loo qabtay laamaha iyo masuuliyiinta shaqaalaha dawladda ee gobolka Togdheer. Ujeedka guud ee tababarkan ayaa ahaa sidii shaqaalaha loogu fasiri lahaa isla markaasina loo bari lahaa labada buug ee xeer nidaamiyaha maaliyadda iyo hagaha dhameyska tiran ee habraaca nidaamka shaqada xisaabaadka. Tababarkan ayaa waxaa fulinayay saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi daafuray Cabdiwahaab Cali Garaade oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee tababarkaasi daadihinaysay. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay tababarkaasi, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen nidaamka cusub iyo qorshayaasha wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland damacsan tahay in guud ahaanba ay ku dabaqdo shaqooyinka qaranka ay u haysa wasaaraddaasi. Tababar aad u muhiim ah oo ku saabsan xeer nidaamiyaha maaliyadda, maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee habraacyada shaqada xisaabaadka. Labada tababar oo halkan laga bilaabay maanta gobolka Togdheer, dhammaan ka soo qabgalayaashu way mahadsan yihiin. Labada tababar iyo labada buug muhiimad gaara ayay u leeyihiin nidaamka shaqada iyo xisaabaadka oo wax badan ka bedeli doonta. Waxay qayb ka yihiin mashruuca diwaan-habaynta maamulka maaliyadda dowladda oo ah mashruuc sal ballaaran kaasoo wax badan iska bedelaya nidaamkii xeerarka iyo qawaaniintii iyo shaqadii dhammaan xisaabaadka. Wax badan baa wax iska bedeli doona nidaamka shaqada ee 2020-ka January marka laga bilaabo. Waxaa isbedeli doona nidaamka xisaab xiriyada iyo shaqada iyo waxyaabaha la xiriira xisaabaadka oo dhan. Waxaa markaa muhiim ah inaan isla fahanno in nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda u guurtay ay qaadatay in ay soo saari doonto nidaam xisaab xidhiyo cad oo caalami ah oo standard ah oo si uu noqdo nidaamka maamulka maaliyadda ee waddanku mid daahfuran oo isla xisaabtan leh, isla markaana dhammaan cashuurta waddanka ee dadka laga qaaday ee loogu shaqeynaya ay noqoto mid madhin leh oo wax ku ool ah haddii la yiraahdo. Marka muddada kooban ee uu socon doono labada cisha ee labadan hage iyo hageyaal badan oo dambasta socdaaba ay jiraan, waxaynu markaa aad isugu dardaaranaa in ay shaqaalaha weynaha iyo saraakiisha goboladu ee gaar ahaan gobolkan Togdheer ee maanta joogno ay si aada uga faa'iidaystaan. Waxaan markaas ku dardaaranaa in dhammaan labada hagaha iyo xeer nidaamiyaha waxa ku qoran ay noqdaan waxyaabo la isku xisaabtami doono, qof walbana uu markaa uu ku dabaqo shaqadiisa. محمد متان قبلاح محمد موتو صهن تي في برعو.